Hello, hello. هذا نقطة كياشة خطر أنكون نقطة حتى كده بينا حرت واي. لكن إن شاء الله عليها وقتي أنا بسوى عادي سعدا نقطة. يا قش على ما شاء الله هذا ما تنتهي. كده الخطف عائليها. كده يكاد الملاها فول باش. سوماليا. هذا دون هيك سنتين. مرتاح. قرحة أنا سينكوها قرحة. وجاي شو عايز يكتر قرحة من زنقة. الله عايزين من جعل الجن. يبقى جعش كأنتنا. جعل أنت صور وعي. لا أمريكا سومالا درت ده استعمالش حكاية مزينة قفلش كانسوس. مرجع. أوكي سنقة يا كمان سواشة. ومسك واحد صارم با مركا ما شاء الله السلام يا صوماليا ملبا جوكتين حجوكتو جوده إذا جوكتو أو يقولتو لمانتا جعالة لغو بر انترنتكا لكن مهم ماهان انترنتكا جعالة لغو سمعيو سوشيال ميديا هوا واحد كلي أدونك لغالة صعبها صحابتا وهي سوكر دو لبضانون فرصة تكون هيلين مركاي markay magaalada joogan ama wada shaqaynayaan dadan iskuugu ku shaqeeystaan oo kala ku shaqeeysta Soomaalidu kaalin aad u weyn kaga jirtaa social media sorry telefoonka kala soo galay lahaada marka aad aan in jeclahay Soomaali wada isgaara oo dad is jecel waa dad mar walba jecel qof kulalkooda inay garab qabtaan waa dad adduunka magac gaar kale sababtoo ah wele ma dhacdo adduunka dadku isma gargaaraan dariska isma yaqaanaa dadada kala marka tagtay oo kale gurigu ugu dhagan cid dagan waxay ku bariday mowdo laakiin Soomaalidu waa xaqiiqan oo dad aad isu jecel riyali oo qof gurigu ku dhagan markuu qadaayo markuu wax haysan markuu haysto way ka warhayaan arkay saayn intaba la wada cuno in la wada ceesho guriga asalka dal shaal kar naqsi gurigu soo jeedaal gala shaalka soo caba tan shaal soo qaadana ma sha Allah Soomaalidu aad bay wanaagsan een abdi haaji gada aad ma tahay horta een galabtu ma wax kale inaan ka hadlo mar waan iga horta inta badan markii wax dhibaato ay wax lacuma laga sheekeyo waa ma jeclay laakin waxaan raba kaliya galabtu inaan u sheego Soomaalida inay Soomaalida si jecel inay is ogaadaan taas sababtoo ah Soomaali qofka ah een wuxuu aad u qiimeeyaa mar walba qofka asraabtiisa ah waxa dareemaysa qof een aan warhaynin dadka kale laakin warka haya Facebook dadka saaxiibada ku ah aad muhiim waa waariyeli marka muhiimaddu waxay tahay in is caawiyo oo la iska rabsiyo waxaan anagu taariikh aan leenahay inaan babina maan taariikh aan leenahay waxa ka mid ah Soomaalidu inay is gargaarto waxaan dareemayaa aan arkay in dhalinyaro badan Soomaali badan ay u kaceen walaalbood magaalada gobolada kale ku dhibaataysan kuwa xanuunsanaya kuwa shuban ku dhacay kuwa abaaruhu ku habsadeen kuwa ku xoolo beelay
inay garab istaageen qof walba wuxuu waqtigiisa geliyay inuu bulshada baraarujiyo walaa muhiim waa maxaa yeelay qofku kaalin buu leeyahay qofku kaalintuu leeyahayna waa inuu bulshada gaarsiiyaa wuxuu kaga rooyaa waa inuu bulshada xasuusiyaa waxay loosan yihiin ku shilmaaye waa bulshadana mar walba wuxuu xasuusinayaa asigaana kow ku ah qofku ka caay xaqiiqdii waxaan u hambalyaynaa saaxiibo badan aaduu jeclahay inay u kaceen inay dadka baraarujiyaan inay u kaceen inay dadka yiraahdaan pliis aan iscaawino fadlan kaalay ah walaaladan caawino iyagana ay bilaabeen waxaan aad u hambalyaynaa waxaan daawaday gabdho riyali maaqa hadda waddan ay joogaan intay albaabada u garaaceen dadka ay yiraahdeen fadlan maxaad sadaqaysanaysa inaad sadaqa qof weydiisa ceeb maaha waxaa soo shirgalay videogaasmaoge aad u maadsanyaa maye sababtoo ah qof inaad tiraahdo walaal adduuntan dadka joogo qofku waxaysan qofkan waxaysan waxaa u dhexeeya adiga because qofkan ka soo qaad qofkan sii qofkan sadaqay u tahay adiguna ajiraa ka helaysaa taasi waa wax qiimo leh sababtoo inaan ka ceshanona maahan dhibaatada horta waxay ka jiraa okyaal sheekada waa dhammaatay ha dhibaatadu waxay ka jirtaa qofku ma dareensana marka qofku wuxuu leeyahay dadaa jiro oo aada wax u baraarujiyay maasha allah yiraahdo saas samee laakiin waxaan aada ugu hambalaynaa dadka ayaga bilaabay kaalmada dadka u kacay waqtigooda geliyey waxaan u mahad celiyaa king bolay aada u mahadsan tahay banaankeena weyn calaykum salaam halgan tv oo aan aada u jeclahay shaafici iyo maya moogay zamzam dadka aada uga shaqeeyo inay bulshada kiciyaan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ninkii la yiraa axmed taajir oo asigana waqti geliyey xafladii soo dhaweynta madaxweynaha marka fiirsanaysid jaaliyadaha sida u dhigaayeen wallaahi waa aada ugu riyaaq reer norway waxaa la aada umaadsantay sababtoo ah jaaliyad walba markay sameynayso waxaa waaye waa u hambalaynaa madaxweynaha sanad wasaare u hambalaynaa ay ku joojinaayeen laakiin dadka ka faa'iidaystay inay ku caawiyaan soo xasuusiyaan walaalada dhibaataysan inaan quracanoon qadaynoo casheena maahan iyagoo walaaladan ay qadaayaan taasina waa wax keliya waajib nagu ahba inaan muujino kaalinteenna wallaahi inaan iseedeena waqti inaan gelina maahan negatifka inaan ka sheekeenaa waqtigan yaana gelin really maxaa yeelay qofku marka uu wax negatif ku mashquulaa noloshiisa dhan waxaa soo wajaho negatifka maxaa yeelay waxa adigu aada aaminto ama waxa adigu niyadaada mar walba ku hayso waxaad la kulanto really xaqiiq waayo qofku wuxuu mar walba riidi ku hayo wuu la kulmaa haddaad walwal badan tahay oo cabsi badan tahay oo aada mar walba leedahay waa sidaasaa dhibaataa jirtaa leedahay xaqiiqan adaa soo jiidanaya dhibaatada laakiin haddaa barwaaqada farxadda jacaylka iscaawinta walaalnimada ay kugu weyntahay oo mar walbana afka ku haysid xaqiiqdii wanaagga umaa helaysaa maxaa yeelay bulshada inta yiri haddaad tiraahdo bulshada waa idin jecelahay haddaad tiraahdo waa oo aad wax wanaagsan halmarshe marsamaysid waxaa kuu soo jawaab maayo boqol kun oo qofood in ka badan oo wanaag wada laakiin adi haddaa xumaan samaysid adiguna xumaantaa ku imaanayso wala hadan ugu mahad celinaa dad kugu istaagay inay caawiyaan walaalahood inay muujiyaan kaalintoodii maxaa yeelay qofku waa inuu hal su-aal isweydiiyaa qofku waa hal su-aal inuu isweydiiyaa horta please hal su-aal isweydiiya war adiga waddanka tusaalahaan dadku waxay inta badan ka hadlaan dalkeennii waa dhibaataysan yahay waxaa loo qabtay waa la baabi'ay laakiin waxaa isweydiisaa war dalka aniga xaqaan ku leeyahay iyo xaquu igu leeyahay keebaa horreey horta waa su-aale xaqaa dalka adiga ku leedahay iyo kan adigu kugu leeyahay keebaa horreeyo wax walbo markaad jawaabtooda u baahan tahay inay heshid adigu waa horta inaad ku horreysid war annaga walaaladeen xaqay nagu leeyihiin markaan siino waajibaadka naga saaran marka aan muujino ayaan annaguna helaynaa rabitaankeenna waa sida saxdaa example aan siinaa soomaalida wax bada inta badan jacaylka wax layidhaha ka sheekeeyaan jacaylkana waxaan tusaale ugu soo qaataa mar walbo waa dadku waxay mar walba fahmaan raallihaada ya telefon call soo gala aaday u fahmaan sababtoo ah tusaale ahaan qofaa jeceshahay hadiiadaa ugeynaysaa mar walba wacaysaa waa xirinaysaa maxaad ka raadinaysaa waxay tahay inaad jawaab ka heshid inaad mid lamida taadaad ka heshid laakiin haddaadan wici lahayn oo xirin lahayn oo aadan shukaami lahayn waqti badan aad gelin lahayn
taas markan waxay ku muujinaysaa marka inaad adigu u baahan tahay inaad jawaab heshid waa la mid marka tan tani waa la mid walaalka caawi suu ku caawiyo wanaagka shaqaysa wanaag badan heshid wax walba oo aad samaynaysa adi iska bilow adi iska bilow waxaan si aad ugu mahadcelinayaa xisbiga ha noolaato oo iyaguna hawshaas wada gobollo badansa wada dalka dawadiisana ka wada ma soo koobi karo dadka shaqadaas wadaan dadka shaqadaas wadaan ma soo koobi karo laakiin muhiimaddu waxay tahay in laisla fahmoon waa ku wada baraarugsannahay laakiin aan ku wada dhaqaaqno please fadlan aan ku wada dhaqaaqno waxqabadka maxaa yeele qofku markuu rabo inuu furinta gudbiyo inuu wax qabto markuu rabo haddii aad ficil ku darto ayaad dhadhansanaysaa wax walba markaad ficil ku darto ayaad dhadhansanaysaa waana mahadsantihiin maceerka dhinoo isku soo laabanayna so thank you very much.